gudoomiyaha komishanka doorashooyinka gobolka awdal faarax ismaaciil sidci ayaa waxa uu maanta ku dhawaaqay natiijada hordhace ee murashaxiinta golaha wakiilada gobolka awdal wuxuuna gudoomiyuhu ka warbixiyey sidii xisbiyada kulmiya wadani iyo u cid ay u kala heleen xildhibaanada golahaasi waxaan maanta oo ay bishu tahay 4 bishii 6aad oo maalin jimca ah waxaan ku dhawaaqaynaa doorashada golaha wakiilada ee hordhaca ah ee gobolka awdal xubnaha ka soo baxay aniga oo ka duulaya qodobka 130aad faqradihiisa kala duwan ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo codbixiyayaasha xeer nambar 19/2020 aniga oo maanka ku haya ahmiyadda ballaaran oo ay leedahay ku dhawaaqidda natiijooyinka doorashada golaha wakiilada ee gobolka awdal aniga oo tixraacaya isugeynta natiijada codadka ka yimid 4 degmada doorasho ee uu ka kooban yahay gobolka awdal aniga oo garowsan daahfurnaanta la xiriirta wadarta codadka ay ii soo gudbiyeen dhammaan gudoomiyasha komishanka qaranka ee degmooyinka gobolka awdal markaan arkay in ay isku raaceen dhammaan wakiilada 3 xisbi qaran ee heer gobol kuwaas oo ay ansixiyeen waxaan halkan kaga dhawaaqayaa natiijada hordhaca ee doorashada golaha wakiilada qaranka ee gobolka awdal oo u dhigan sidan soo socota wadarta guud ee ka codaysa gobolka awdal waa 19,320 waxaa idiin soo gudbi doonaa 19,321 3 xisbi siday u kala heleen tirada xisbiga ucid wuxuu helay 19,129 cod xisbiga kulmiya wuxuu helay 73,360 cod ayuu helay xisbiga wadani waxa uu helay 33,739 cod ayuu helay waxaan idiin yeerin doonaa dhammaan siday u kala heleen kuraasta 3 xisbi qaran ee gobolka awdal mid walba inta uu helay xubnaha kuraasta ku fadhiisan doona hadii la yiraahdo xisbiga ucid waxa uu helay 3 kursi buu helay 3 kursi ee uu helay waxaa ku guuleystay Cali Xaamud Jibriir Faarax nambar 1 nambarka 2 Jimcaale Axmed Cilmi Yuunis nambarka 3aad waxaa ku guuleystay Nuur Cismaan Guuleed Warsame 3 xisbo kursi ee xisbiga ucid 3 ayaa ku guuleystay diilaada xisbiga kulmiye waxaa ku guuleystay 5 xubnood ayaa ku guuleystay kuraastoodii waxaa ka mid ah Abibakar Saciid Cali Gaboobe Cali Xuseen Nuur Beegsi ka 3aad waa Bashiir Xuseen Xirsi Bullaale ninka 4aad waxaa weeye Fuad Axmed Deeriye Faarax nambarka 5aadna waxaa galay Maxamed Xuseen Meydane xisbiga wadani waxa uu ku guuleystay isaguna 5 kursi ayuu ku guuleystay oo ah kuraasta gobolka awdal waxaa ka mid ugu horeeya Axmed Yaasiin Maxamed Xasan nambarka 2aad waxaa galay Cabdiqani Maxamed Aadan Cali nambarka 3aad waxaa galay xisbiga wadani Cabdikariim Aadan Cumar nambarka 4aad Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac nambarka 5aadna waxaa galay Mukhtaar Xasan Meydane kuraasta sida loogu kala guustay waxaa lagu guuleystay 11 kursi labada kursi ee kale waxaa lagu helay waa fractionka waxaa ku helay ama jajabka waxaa ku helay oo ku soo galay xisbiga ucid oo ugu horeeya Nuur Cismaan Guuleed Warsame waxaa ku soo galay fractionkii ku soo galay ninka la yiraahdo Mukhtaar Xasan Meydanena kalabaad kursiga labaad ee fractionka ayuu ku soo galay wi Cabdullaahi Taahir Uciste Fiig Caalamiga Saab magaalada Boorama.